كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كستي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشه فالنتا دا كقادو دادكوا كلمان وزي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سويمين دقيشتي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان وريالهن وريالهن ورور كلاسي آدر انو فردي قرأييني كو ورمي وقوي وربا كييني واليونا واكوحك هدي آل كو رويهي ووضوضنا بحيسا مركا هدينا نستجن أبراهينا بكل بعضنا كلاعب صني ورياب لواها ينويري ورياب لواها ينويري لغا ينفرق هيا هيا وزيرك أبنك وانفرق البيت جيك ميل أري أبو روو ومنصورة هبك وريجي هيا وقرسك جرو تتين كجرو جيدا لك جرتو قسرابة كجرتو أبقنا كجروك انبيبيا لاري هيا ريد ما يابله شلي ما يقدر ادلي ما يلها اي ارقا جهزوية وسواف سوماليك الرريد ارقا جهزوية ارقا جهزوية وسوال ليا افكي ما هاتري الرريد او ديغا اي مالن دوايتي هاتين جاي كوسي وبكوري جيال اللي وارنمي او شاتو ان كلكون اللي قدود يو كلكون اللي عقار يو كلكون اللي مدو يو كلكون اللي ادا يو جالن اللي انكدرو منو دافتنا والا ريالو ياقي لكن افلان اي دورا فلان اي warneeyo aniga warkaaga waxba kama fahminay laakiin doorashada Kenya waan maqlay inuu ku guuleystay ninkii la dhahay Uhuru Kenyatta marka ninkii Raila Odinga la dhahay in buudka lagu la tuntay ayaan maqlay aniga marka waxa la yaabanahay gobolka Soomaalidu ay degto xisbiga Raila Odinga hal qof kama ay soo bixin hal qof marka waxa la yaabanahay ilma adeerayaalo ninkaas maxaa lagu nacay dogon dogonsana ore walaalka fikiraasi ona walaalka hadalaas shal fiirsooy Raila Odinga iyo Abdullahi Ahmed Addo afar inoo la ka badi leelanka qoranayde kanna meel ka qoray Raila Abdullahi nasaba han lanka muslimka nasaba ha kan gaalko waha ay gayli jabar ja wanil beganiro ya ku werti war sida ma hane jalwada ku kunyaha ka badan waradeer war ma haysaan doorashada Soomaaliland imaka sanka ino soo saaratay sanka marka ciidankii Soomaaliland oo dhana cir iyo dhul iyo bad iyo banaanba heegan bay ku jiraan qoladan aan jaarka nahay erbil budland ee iska tiri sooliye salaag ka dhici maysa doorasho adeer waxaan ku wari kabahan la dulbarayna marka adeer doorashada Soomaaliland waa muqaddis oo wax mural la gelin karo maaha way ka weyntay war adeero Raila Odinga wuxuu lahaa hadii loo doorto Soomaaliya waa qoonsanaya isagani buud baa lagu la tuntay buud wariyada warmaysiin xildhibaanada Hirshabeelle waxa ay yiraahdeen madaxweynaha Hirshabeelle xilka waa ka qaadeena mooshinaana ka keenay malmaluuqiisa iyo xamar joogiisa batay guudkan kula tumanayna ay dheen awal hore Xasan Sheekh Maxamuud aan noo keenay dheen annagu ma aan rabin marka meesha Cabdikariin Xuseen Guuleed uu maray inuu maray ahayd inuu shan noo joogo ma aan wari anaga kana u dhafoorahi hiirin kuleelka waka kasay iyo inay karkarka edeerka ahaan mooshinka jeeranka jiriya kaale wariya hooy cunuga maxaad ugu aflagaadeenaysaa oo aad ku haysataa Shariif Xasan isaga laftigiisa walaa keenaya mooshinka war gudoomiyihii gobolka Banaadir maanta bajaajkii wuxuu ku maslaxeeyay wadada shaqaalaha waxa uuna yiri waa ay idin furan tahay wixii maanta ka dambeeya waad mari kartid oo waad ku baashaalaysaan immigrationka iyo qolada joogto hadii lagu qarxayo shaqadeena ma ahan buu yiri waxaasa intaas oo dhan ka sii daran wadada soddonka oo dhisma uu ku soconayo weligiis ma istaaginaada xitaa agteeda ma marin adeer wadadan buu mar xidhay marna markii damana uu furtay marka adeer taa maxaa ka galay wadada kale wari ajidka lihiri tii hargeysa waraaba salaam maraasime ee afka walgareeboy warwar ma haysaan waxaan maqlay maamulka Puntland yaa qowla alusuna waxay ku heshiyeen lacagta shil Soomaaliga in la kala soocin tan Puntland ay sameysay badii hore waxaan la yaabanahay alusuna iyo Puntland goormay habar wadaag noqdeen warniyo waxa uu maad ogid inaan iska maqan oo maahan ba tahay ilkaabe soo hoos bay ka xariiraan hoos ee walba iga sameeyay way la salsaqayaan adiga ma maluqsan si kale u fakaraysaa xisaabtan wariyo kaaga dhubari gaariga aba saarantan iyo kursiga xagga hore kaga fadhidaa wariyo walsiin warsido mahabisi hindi ama la hadhiyo doona maalin walba hukun jo dareereer liya looma dhamaatiya baradeena may inoo la sheeno bas kooga inay maalin walba hukumaayaan nayn jalaw kahe looma dhama
warar Soomaaliland wali ma iga saaxayba wariyaha xabsiga mandheere ee Soomaaliland kuma xirnaa nimanka ee Hindiya ku xiran yihiin hadal dad badan ayaa liinta ku cabay xabsiga mandheere ciyaar mood aan boodaha warnimiyo aanan yaab isigni iliyaaba aye nimanta wariyaal u leeyahay ilaado in ka hadalayaan wargoo siin sheege heesid dagaal ba ka taagan meesha liiraado abal heesid dagaal ba ka taagan mansuur iyo waxa isku hayo ciidamada shabaabkiyan wariyo bashana malis grogsi taas warka shaltabi ma gabti gushtimiska hay heesid intii walaan diina leere nimiyo gobolka shanamiga burburan warwad walante heesada Soomaaliland ka taagan waa tii doorashada ee dayelo war ardo ne dagta war ardo hayin ku do darsada wariya hayin ku do darsada wariya hayin ku do darsada wariya wariya do hay do ka wariya